بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعبك الصوماليات درك القديس إيدي بدي سكسوغن وحانكو سلامي سلامت سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرينتان وحان عاود أدوبيا نيقو هقامي حزبي وذجير مرشح أتاقي حلك مدحيني من الصوماليا إنا ستوس تاقير ويدي سانو شعبك الصوماليات مركز إي جوغان درك القديس إيدي بدي سانتبا ولا ليال سيدا أكتهين مجيرو ولا لدورش أو كمارما تاكلين ايه قرب استاك داد كيسا هدون كردنا وحالو قدق ما دادك اترتما يحلك مدحتي نمدا اني تاقيرو ايه قعان ويديستان داد كودا وحايان دراه اني عادان نغطي اما العاديستي ان لو قفانو تاقير اجنبي ايه دقالة لغهلو دولدش الشاية تاسو كنتي ان قف كستو حلك سوى مالك سوى بحا او محبوس او نغضو ايدي تاقير تقو انكيد انا وكدولينا ان انكحرونو تاقير اجنبيغا iga horsiga shishayaha in go'aanka aan la yeeshay aan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisaneyna inay noo deeqaan oo ayna taageeraan dhaqaalaha intii oo la akaadaba qof walba karaankiisa inuu nagu taageero ayaan ka codsaneyna si go'aanka iyo talada ee shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan loogana xoroobo looga madax banaano talinta ajnabiga ee taakulaynta shishayaha intaba waxaan inkugu baaqayaa oo inka rajaynayaa oo in ka codsanayaa in aad na taageertaan oo aad gacan noo fidisaan waxaan u mahadcelinayaa dadka taageerayaasha u ahaa xisbiga wadajir intii uu soo jiray oo gacanta la garab istaagnaa waxaan uga mahadcelinaynaa taageeradaas xoog leh ee nala garab taagnaayeen sanadihii adkaa ee aan soo gudubnay waxaan rajaynaynaa dadkaas oo u mahadcelinaynaa kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay nala garab istaagaan taageeradaas waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada inay dadkooda taageero weydiistaan gacanna ka raadsadaan shacabkooda intii ay magan geli lahaayeen ama ay ka raasi lahaayeen ajnabiga waxaan mar kale ku celinayaa oon abiil u dirayaa oo aan taageeroon codsigayga iyo ku xoojinayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageero noo fidiyaan taageeradooda ayaana nagu filan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo aan tala saarano guushana waan gaari doonaa hadduu Ilaahay raado dhaqankaas cusub iyo sunnadaas cusub ayaan doonaynaa shacabkeena inaan u bilowno waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi